magaalo marka aanu leenahay waa xudunta iyo calaamada horumar ee bulshada iska leedahay bulshadu markay magaalada ku soo ururto hadii adeeg loo baahan yahay aan loo fidin waxa ka dhacay isdhexyaac iyo jahwareer faradban magaalooyinka marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in kaabayaashii magaalada jigjigo caasimada ahayd oo sida garaad kulmiye sheegay muddadii 30 sano ahayd 8 kilometir la sheegay waa inaan dhufaano waa wadooyinka yaryar ee fog dheere iyo bangigii hormar weeyaan wada ma aha kuwan aynu kuwan barbar dhigi karno oo aynu wada ku tilmaami karno ma aha wadada kaliya ee muddo 30 sano laga qabtay magaalada jigjiga oo wadada ka timaada dhaqtarka kaaramarda ee shuuqa hoose u dhaadhacda xaafada Zeerosoos wax wado macna leh oo weyn iyagoo wadooyinka hore ay waqtigoodii ahaayeen wax wado weyn oo magaalada ka qabsoontay ma jirin marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ee fiirada gaarka ah ee xukuumadu ay siisay in magaalooyinkeena la horumariyo caasimadu ugu horeeyso oo horumarka inta leeg aynu maanta u taaganahay inaynu xadhiga ka jarano horumarkan aynu furano horumarkani sidaan ku cad boardkaniga dambeeyay darkasiin waa shan wado maanta wadooyinkeenu fadhnaa tii ugu dambeysay ay socoto hadda oo wadada isku xidhisa wadada Wajaaliye tii wadada Kaaramarda afartuna maanta xadhiga aynu ka jarnay wadooyinkan oo qandaraaskooga laba sano ka hor la bixiyay waa 10 kilometir iyo bad maanta waxa uu madaxweynuhu soo dhagax dhigay wadooyin dherkoodu gaaraya 18 kilometir marka wadooyinkaasi la isku daro magaalada caasimada sanadii barkadii wadooyinka ka qabsoomaya waxay gaarayaan 28 kilometir arintaasi sida adarkasiin waxay wax weyn ka bedeli doontaa isku socodka iyo bilicda caasimada deegaanka sawir weyn iyo wax qabad weyn ayay u tahay xukuumadda Yafan in maanta aynu horumar inta leeg muddo inta muddo sida u gaaban inaynu kaga hirgelino magaaladii caasimada ahayd horumar kale aanu sheegayna ma aha horumar ku kooban caasimada jigjigo kaliya iyo ma aha mid ku kooban jidad kaliya xafiiska horumarinta magaalooyinka labadii sano ee u dambeeyay dhinaca guriyeynta iyadoo ina caasimadu ku jirin 10 caasimad gobol ee deegaanku leeyahay 456 guri wadareed oo laga dhisay oo macallimiinta xirfadlayaasha caafimaadka iyo dad kale oo dan yara oo magaalooyinka ku nool ay ka faa'iideysteen ayaa jira dhinaca qorshe hagayaasha magaalooyinka oo iyaguna aasaas iyo xudun u ah horumarka magaalada ilaa 45 magaalo oo loo diyaariyay iyo ilaa 27 magaalo laga hirgeliyay qorshe hagayaasha horumarinta magaalooyinka ayaa iyaguna jira labadii sano isbeddel ku jiray waad ogtihiin dhinaca leedgelinta oo iyaguna adeegyada aasaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay ah meelaha la geliyay dhagaxbuur iyo qabridahar magaalooyinka looga jeeday ilaa 9 magaalo tuulooyin fara badan oo layd helay ayaa jira waxaa qayb ka ah arinta in magaalada Qoriile layrka tamarta cadceedda ku shaqeeyayna laga hirgeliyay 3 magaalada maanta ay ku jiraan qorshahooga pipeline-ka oo yahay kuwa imika si degdeg ah sanadka 2014 bilaabmaya oo magaalooyinka Boqol Maayo Higloole iyo Daratol ay ku jiraan marka horumar aad u ballaaran oo dadku magaalooyinka inay ku noolaadaan u sahlaya oo aad u ballaaran baa laga hirgeliyay labada sano waxaan aaminsanahay 4 sano markaynu gaarno waqtiga isbeddelka inaynu wax weyn oo isbeddela siiba magaalada jigjiga aynu ku arki doono waxaa ku jirta dhinaca laamiyada magaalooyinka Goday Qabridahar iyo Dhagaxbuur oo iyaguna shaqadan oo kale ay ka socoto magaalada Goday wadooyinka ka socday laamidii waa 10 kilometir waad garan kartiin bilicda iyo inta ay ku soo kordhin karto magaalada Goday 10 kilometir marka laga sameeyo labada magaalay Qabridahar iyo Dhagaxbuur min 2 kilometir iyo bad oo wada ayaa iyaguna ku socda